magacayga saddexan waa shafeec abdullahi cabdi bismillaahi raxmaani raxiim horta itoobiya iyo damaacigeeda badda itoobiya hadda maaha damaacigeeda ilaa boqor mililiq boqor xayli salaase mingiste ninkii la dhihi jiray mana zanaawi aabihii waa waxay dhaqan u leeyihiin oo ay qaadan laayihiin in dad konton milyan ka yar boqol iyo labaatan milyan ay badla'aan ahaato horta badla'aanta iyagaa is dhigay annaga badla'aanta maanay casab iyo masaawac bay lahaayeene iyagaa ilatariya siiyey nin walbana ilaahay meel buu ku beeray soomaali waxaan ugu baaqayaa war annagaydna kadeedeen oo tali ingiriis uu maro intuu xanan noo saaray midna mina fur noo saaray yaa god ku dhacnaye war amxaaro iyo dameeraba ooda u xigtay cunaane war soomaaliyay ka digtoonaada war muuse bixi bad ma dhiibi karo muuse bixi wakhtigiisi waa dhammaaday waana maamul goboleed maamul goboleedna xuduudo iyo bad iyo berrin midnana shuqul kuma lah isagana wakhtigiisi wuu waa dhammaadayba nin wakhtigiisii dhammaaday wax ma bixin karo abihii dagaalada kaga socda gudaha itoobiya ayuu nafas siyaasadeed ka raadinayaa inuu yidhaahdo bad baan idiinsoon helay deedna xabadda laga joojiyo ninka la yidhaahdo muuse bixina sool iyo sanaag iyo cayn baa ka tagtay awalla way ka tegaysaa soomaali weyn baa loo socdaa war soomaaliyey war baddaas ma laha ree waqooyi keliyeed shanta soomaaliyeed bay ka dhexaysaa shanta soomaaliyeed bay ka dhexaysaa waxa weeyaan ha ku toobina waa la kireeyey ictiraaf baan ku raadinayna maxaa ictiraaf ka raadin goboladii waqooyi way kala badan yihiin fardhiyaaba keena calankii soomaaliya qudusho ka soo dejiyeen calankii soomaaliya laascaare ka babanaye oo yagoori ka babanaye oo arh cadeeye ka babanaye ictiraaf soomaaliya bixise ma bixiso itoobiya bismi illahi raxmaani raxiim aad iyo aad ayaan ku salaamayaa aadan martile haddaan ka bilaabo magacayga waa anigoo ah shukri sheekh xasan ibraahim oo joogo xarada qaxootiga xaqdheere muuse biixi iyo abi axmed waxay sameeyeen waxaan leeyahay arrintaas iida e waa arrin aad iyo aad qalad u ah muuse biixi ma awoodi karo mana samayn karo arrin soomaali qadiyadda soomaali weyn eh ma samayn karo inuu isaga ku tagrafalo marka waxaan leenahay arrintaas iida waa arrin wax kama jiraan leh mana awoodo inuu u saxiixo badda soomaaliyeed itoobiya ma awoodo inuu saxiixo tan kale waxaan rabnaa in ay dadka soomaaliyeed ogaadaan muuse biixi waa maamul goboleed madaxweyne maamul goboleed xaq uma lahan in uu ka hadlo ama u saxiixo qadiyadda soomaali weyn arrintaas iida waan cambaaraynaynaa saan u nahnay dadka ku nool xariiha qaxootiga xaqdheere cabdiroble fikraddayda haddaan ka dhiibto waa wax caqliga bini aadanka ee saliimka u wanaagsan uu ma aragtaa uu ka hor imaanayo midda soomaaliyeedna ay ka hor imaani midda qaaraddan ay ka hor imaani guud ahaana sharciga caalamiga oo dunidu u yaallana ka hor imaanayso waddan madax bannaan oo dimuqraatiga oo madax bannaan oo xuduudihiisa iyo bad iyo bari cir iyo dhulba la garanayo in ay tiraahdo macnaha si fudud ama si aad maaragtaa u hoosayso yaan ku qaadanaynaa 20 kilomitr inay tiraahdo waa waxa macquul ahayn.